مشار احمد حوينه يقل مدوق محمد آدم جمعالي كوفي يوفدي بلاران او هقامين ايو ايامان تاسيد ديران لوغو سودوويي غرون كدياردها دقمت قرعيل او قبل كقل قدود سودوويين تا مشارحا يوفدي سو هيد من سي ارسالة لوسو اقاسمي وحا كغيب غلي مامول كدقمت قرعيل او دياش داغن كا اوين كا اقو يهانو دالن يارو ايا غيبها كالدوان او بلشدا مشارحا يوفدي سا يالو قلبيه قدها دقمت قرعيل او قبل كقل قدود وحانا مشارحا يوفدي سو اي صعود كومرين bartamaha degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud intaa kadib munaasabad kooban oo ka dhacday bartamaha degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud ayaa ugu horeen waxa musharaxa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Gurcaal Faarax Cabdi Macalin dareer Gurcaal ee sida diiran oo walaaltinimada leh ee oo gobonimada leh oo ay soo dhaweeyeen walaalkood Dr. Kofi oo maanta soo gaaray degmada Gurcaal Dr. soo dhawow soo dhawow dadku jecel deegaankaagi iyo dadkaagi iyo dalkaagi qayb ka mid ah maanta noogu timid waa ku faraxsanahay waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan ku leenahay runtii sharaf ayay noo tahay inaad maanta noo timaado sidoo kale musharax madaxweyne maxamed aadan jimcaali kuufi oo isna goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta sidoo kale waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qayb ka mid ah gobolka Galgaduud marka hore inaan u mahadceliyo dadka reer Galmudug gaar ahaan reer Gurcaal oo u gaaminaya gudoomiyuhu oo maanta si aan kala har lahayn halkan igu soo dhaweeyay taasoo ii muujisay dareenka iyo dadnimada dadka reer Galmudug gaar ahaan dadka Gurcaal degmada Gurcaal aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigaad bixiseen qoraxda soo istaagteen aragtidiina ku cabirteen wiilkiina aad u soo dhaweyseen waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan iyo xubnaha kale ee wafdiga halkan jooga qaarkii naga soo horreeyay shaqooyinka wanaagsan qabtay iyagana si gaar ah ayaan doonayaa inaan ugu mahadceliyo mudan gudoomiye aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dadka reer Galmudug gaar ahaan dadka reer degmada Gurcaal waxaan idinkugu yimid inaan idinla wadaago dareenkayga la xiriira colaadaha ka jira dalka Soomaaliya meelo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed meelo ka mid ah gaar ahaan kuwa ka jira deegaanada Galmudug oo run ahaantii qalbi xanuun ah qalbi taabad ah ah arrimo yacni qof kasta oo muslima oo damiir la uusan qaadan karin in waqtiga maanta ah oo adduunku halkaa joogo in dad Soomaaliyeed ay isku dilayaan dhulkoodii dhexdiisa iyo dushiisa isku dilayaan waxaan qayb ka ahaa dhismihii Galmudugta cusub waxaan qayb ka ahaa dhowr nooc oo nabadayn ah oo Galmudug ka dhacday waxaan soo hogaamiyay hay-ad inta badan degmooyinka Galmudug ka bixisa adeeg waxaan ka qayb qaatay duruufo kasta oo deegaanadan ay soo mareen hadday gurmad tahay hadday difaac tahay intaba ayaan qayb ka ahaa siyaabo kala duwan maantana waxaan rajaynayaa howlaha yaalla waxaan idinla qaban karo inaanan hakran oon idinla qabto haddii aan la yidhaahdo waxaa ugu muhiimsan oo innaga maskaxdeenna ku jira haddii aan la yidhaahdo oo ka dambeeya inuu hamina galo waa nabadda Galmudug waa wadajirka Galmudug waa horumarinta dowladnimada Galmudug iyo hay-adaheeda waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo hagaajintooda waa horumarinta qoyska haddii aan la yidhaahdo oo si goor ah haddii aan la qadaro xilligeedaan ka hadli doonno in deegaanada Galmudug ee weli nabadiidku ugu dambeeyo in laga qayb qaato howlgallada ka socda oo lagu xoreynayo innaguna haddii aan la yidhaahdo horena qayb un baan siyaabo kala duwan way ahayn haddana waa ka ahaan doonaa haddii aan la yidhaahdo فرحان احمد عبد يونيفرسال تي في دوسم ريب